حسن شيخ كما هدلي كارو سومالان يحرر دا عالم كاي جليسو سومالان وضل حرا حليا لو حر جوسن كرا سومالان حر سعود كيدا يبو حدا نوعا دل كيدا يدنتا شعب كيدا يومد ديدا ما جرتو وحر جوسن كرا انو ما انتا بلومي لبادي توسكا هيد اي اقونسيقى سومالي لان الكوديجين ما انتا وحويان سند كانوا سند كي aqoonsiga meel walba ay tagto ama ay joogto in la raadiyo aqoonsi Soomaaliland weynu galayna waxa halkan maanta aan jecelahay inaan marka ugu horeysa u wargeliyo dhamaan qurbajooga Soomaaliland in hawsha in dalkeenu maanta uu kusoo guuleystay oo ah mid aan hore u dhicin taasoo ah inu maanta bilowmay dhabadii tooska ahayd ee aqoonsiga Soomaaliland aan adduunyada runtii waxaan rajaynayaa inaad ogtihiin in Soomaaliland waa la ogaa inuu yahay dal markii hore madax bannaan halku dhigeen maanta waxa weeyaan sanadkan waa sanadkii aqoonsiga aqoonsigeenu wuxuu yahay taynu u dhimanay aynu dagaalamay ee loo laayay wax ku dhow half million dala dagaal burbur magaalooyinka burburay meel walba ay tagto ama ay joogto in la raadiyo aqoonsi Soomaaliland weynu galayna ciddii doonta raalliha ka noqoto ciddii doonta ka soo horjeedo xukuumadda in Villa Somalia oo maalmihii dhaweyd meel walba ordaysay adduunyada oo sheegaysay inay leedahay Somaliland waxaynu ognahay inaanay kari karin inay xamar iyo gobolka Banaadir ay maamusho inay yihiin dhowr federal government in gobollo iyo maamul goboleedyo kala gedisan oo aan xasan sheekhaan u talin karin saas darteed xasan sheekh kama hadli karo Soomaaliland iyo xiriirada caalamka ay galayso Soomaaliland waa dal xor ah xiriirada horena way gashay kana way galaysaa kana uu soo dhamaaday waxa la yeelay wax hor joogsan kara Soomaaliland hor socodkeeda iyo wax hadan oo ah dalkeeda iyo danta shicibkeeda iyo ummadeeda ma jirto wax hor joogsan kara waxaan si gaar ah maanta rabaa inaan ula hadlo qurbajooga Soomaaliland anigoo aqoonsan oo og inay yihiin dad aad iyo aad u firfircoon qadiyadda Soomaaliland iyo aqoonsiga oo ah taaynu intaas dhowr iyo soddonkaa sano u soo dagaalamaynay inuu maanta albaabkeena joogo oo aynu kusoo guuleysanay waxaynu heshiis la galnay dalka Itoobiya oo aynu xor u nahay inaynu la saaxanno heshiisyada aynu la saaxanay DP World iyo dalalka kale oo dhanba iyo dalalka dalka jooga bilateral relationka aynu la yeelanay waxaan markaa doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo dhammaan ururada dibadda diasporaha dhammaantood waxaa kale oo aan doonayaa inaan ku dhiirigeliyo maanta in aynu galnay waqti cusub oo wajic cusub leh kaasoo ah maanta waqtigeenu galay waxa weeyaan waqti aan hore u jirin waxaa loo baahanyahay inaynu dagaalka aynu u galno dalkeena aqoonsigiisa inuu isbarbar taagtaan haddayd tihiin jaaliyadii Soomaaliland jaaliyadii Soomaaliland ee dunida joogay aydun tihiin aad iyo aad baan u rajaynayaa inaynu active noqotaan inaynu bannaanbaxyo lagu taageerayo qararada iyo in heshiisyada Soomaaliland iyo Itoobiya ay gaadheen inaydu taageertaan waxaan dhammaantiin idinka codsanayaa hadday noqoto safaaradaha dalka dibadda ay noo jooga communityda Soomaalilanderska ee dibadda ay noo jooga shicibka dibadda jooga maanta maanta dib loo fariisanayay ee la nasanayay maaha waxaa loo baahan yahay in social media idinka aad uga hawlgashaan waxaa loo baahan yahay inaad qaranka ku daafacdaan qalinkiina maanta aad iyo aad bay more than ever
أي طايمات مهم وحن شعاي هالكن كوميونيتي أوريدي أن سوق بي حولها قبتين تاجرينا نحن هالكن وقام هاد نقو حن ما هاد نقيا دلدا Somali Society in Europe أو SSE ليرادو حن ما هاد نقيا شريعة the UK Germany Holland Switzerland Belgium Denmark وحكرون ما هنقيا نوروي فنلاند فرانس كندا أستراليا سعودي عربية وحكرون يقولون أنا نلاو هين كويت قطر ماليزيا إنديا بنغلاديش يوغاندا ساوث أفريكا زامبيا وحن سيقارا يقولون ما هنقيا on ulibal cd rigilni yani cd laba jibaaran halganka ay ku jiraan dhalinyarada somali uk alliance oo runtii aan ogaa shaqooyinka qabtaan aan la kulmay waxa maanta aan idinku baraarujinayaa maanta ay tahay maalintii aqoonsiga somaliland sanadkii aqoonsiga somaliland bishii aqoonsiga somaliland وقت والبا مانتا هالك ودقي نواينو نقضا سومالي لان ايا قونسيقا واسندكي ايا قونسيقا ناريشنك ايا ناراتيفك نزعما لان سوماليا وحالينا هدو مانتا نوردو كرم كرتا مجبتو ان وحين ورين اون مامولكا ان فيلا سوماليا و اهدر هنتي انتا اي دولد سوماليا اي اوودو لاد هاينا كتاليسو marka waa inuu koortagna si joogto ah maalin walba ee dagaalka gees walba ay ka soo qaadeen ee culnimadu ku jirto ee xumaantu ku jirto ee aan loo turahayn dalkeena iyo dadkeena aad iyo aad baad mahadsantiin